daawadayaal dhamaantii meel walba aad joogtaan waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaka waxaanu soo ziyaarnay dhakhtarka guud qaybta dhimirka dadka xanuunsan xagga maskaxda ayaanu saaka soo ziyaarnay. Waxaynu ka soconnaa ururka isxilqaamay ee voluntary ku shaqeeya la yidhaahdo African Mental Health Organization oo laga aasaasay ka dhisnaa magaalada dalka Ingiriiska, magaalada Cardiff. Annagoo ka wakiila ayaanu halkan nimid. Maanta waxaanu duubaynaa barnaamij baanu qabanaynaa ku saabsan sidii looga qayb qaadan lahaa dhismahan iga dambeeya. Ayaa la doonayaa inuu ururka uu dhiso uu ka dhiso qolalkii ku nasan lahaayeen ama lagu xanaaneyn lahaa dadka dhimirka u xanuunsan, khaasatan ragga. Walaalayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa saaka inaanu la kulanay Dr. Mustafa, ninka mas-uulka ka ah meeshan, halka dhakhtarka qaybta dhimirka uu inoo run ahaantii qaybna ka qaatay inaanu gudaha usoo galno. waxaan idin soo gudbinayaa message ah walaalayaal, qof walbo muslimna ay naga mida ama qof kastoo damiir leh, dadka aad arkaysaan ee aad dhimirka ee maskaxda ka xanuunsan in loo gargaaro, ee gacan la siiya. Waxaa laga helayaa cafwi iyo maqfirad iyo naxariis iyo dambi dhaaf iyo haddii alla ku run yahay iyo rido ilaahay baa laga helaya walaalayaal. Ogaada dadkan dad la ihmaaliya maaha, waa dadkii loo shaqayn lahaa, waa dadkii wax loo qaban lahaa, waa dadkii laga fikiri lahaa. Waxaa dhaba oo xaqiiqa islaamku ricaaya gooni uu siiyo dadka xanuunsan ama dadka noocaas. Waxaa xaqiiqa oo dhacday waqtigii dowlaashbaan duubaya welimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, wahal tunsaruuna waturzaquuna ilaa biducafaaikum, ma wax kale ilaahay idinku gargaaraya, waxaana idinku siinayaa risqi. Dadkiina ducafada, dadkana ducafo weeye, ma shaqaysan karaan, waad arkaysaan dhibka haysta. Dhakhtarkani in qayb weyn laga qaataa loo baahan yahay. Urur keliya wax ka tari maayo walaalayaal, in laysku kaashado oo laysku kaalmaysto oo ilaahay lala kaashado ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal inaad ka qayb qaadataan ururkaasoo ka dhisan dalka UK, magaalada Cardiff. Inamada isxil qaamay kheyr Allah siiyo waxyaala waxay aasaaseen ka aasaaseen halkan Soomaaliland 2014-kii waxay wax u qaybiyeen dawooyin burca iyo magaaladan aynu joogno Madoorjeex, gobolkan aynu joogno, iyo Awdal. Dawooyin dadka dhimirka ah la siinayo ay free ku siiyeen, ay usoo iibiyeen. Khayr Allah, jazaa Allah ka siiyo inamadaas xil qaamay wanaagsan, khayrka badan ha lagu daydo, gacanna ha la siiyo, ha loo kaalmayo walaalayaal. Waxaad ogaataan intaad u kaalmaynaysaan dadkan, ilaahay baa idin kaalmaynayo, idinna arsuqi doono caafimaad qofkii doonayo, qofkii cimriga Allah u barakeeyo doonayo, qofkii in ilaahay u naxariisto doonayo, qofkii ilaahay in masaa'ib ka duwa doonayo. Intaba wuxuu ku dadaalayaa ilaahay inuu sadaqadiisa ula baxo meesha ku habboon walaalayaal. Nebigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka qofkii xataa dawo doonayo, haa daawu mardaakum bisadaqa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Cosanayna qofka doonaya inuu ilaahay caafimaad siiyo, ahalkiisa u siiyo, caruurtiisa u siiyo, ka qayb qaado, daawu mardaakum bisadaqa ayuu nebigu yiri. Sadaqadu waxay daweysaa qofka xanuunsan, waana tajribo la arkay oo xaqiiqa ah weeye. Salaf iyo khalaf ummaddii hore naga horreysay iyo kuwa innaga xilligeena jooga intaba way la kulmeen tajribo sax ah weeye. Waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal, dadka wax siiya. وهل ترزقون أو تنصرون إلا بضعفاء وهل تنصرون أو ترزقون إلا بضعفائكم وحكى الله يدكو كان عدو جينا إله وجبينا يا هو رزق يدكو سينا يعني هندك كان ضعفاء يا مساكين تا واحتركوا ضقف والبولا هل دولار وحوين بكو ترزا اتقوا النار ولو بشق التمر وقفك إلهي وحلي وقبق تمر جاحد وحلبح ولا لي المال وحلو ولبحا ما شو هو ناسنوي أنجو أن فلنتر أنجو شقيا nimanka walaalaha way soo cayineen. Waxaan rabaa inaan kala qayb qaato si voluntary ah, naftaada iyo maalkaaga, waqtigaaga wax ka sii dadkaas sidii wax loo tari lahaa. Walaalayaal, ha ka bakhiilina dadka wax tara, walaalihiin wax siiya, la gacan qabta, fikrad ku soo kordhiya, barnaamij show keena wax ku helayaan. Lacag kaliya bixi maaha, qofku waa inuu kaga qayb qaataa maskaxda Ilaahay siiyey, cilmiga Ilaahay u siiyey, cimriga Alla ku siiyey, waqtiga Alla ku siiyey, caafimaadkaaga walaal sadaqay kuu noqonaysaa, ka faa'iidaysa walaal. taasaanu idinka codsanaynaa dhammaantiin, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.